ogowaalka intaan ogahay haddaan kuu sheego dadku dad iska socday ahayna la yidhi oo maxay ahayd tuulada xaggeeda soo socday waa ta halkay u socdeen hajaal tuulada soo socdeen tuulada hajaale waa imisa marka dadka la dilay waxaan warkaan helay shan qof waaye oo isla socotay maxay kala ahaayeen marka shanta qof wallaahi macalinkii macalin ayaa kala soo nin macalin ayay xertiisa ayaan kulay sida la sheego xertiisa meel subax ay ka tageen la leeyahay kasoo subaxeen waa halkee meesha kasoo subciyeen kolleyd si loo tilmo male meesha waa baadiya xaajacale meelaha deegaanka xaajacale lee waay waayahay waa isla deegaanka marka ma la garanayaa macalinkan iyo aqoonta loo leeyahay herkii gaarsiisinta aniga si fiican uma aqaano oo dadku waa dad iska yaryar ma garad laakiin waa la ogaan doonaa wasiyaal xaqiijo laba saac iyo labaatan daqiiqo dhacday arrinta dhacdadu oo caawaya caawa laba saac iyo labaatan maxaa lagu magacaabaa macalinka wallahi magaciisa ma aqaano waa la heli doonaa magacay dadka si fiican ma u aqaano waa nin iska yarka waa la heli doonaa haddii alle tuuladii soo socdeen meel ay subax qur-aanku soo akhriyeen ka socdeen adiga tuuladii soo socdeen ciidamada darawishta meeshay gurmada ku jiraan iyo militariga ciidan militariga darawishta meeshay tiraan oo kuraad joogaan waxay soo saxayaan arrinta waxay qaban karaan inay qaban doonaan insha allah waxaa lagu dadka dilay ma la xaqiijin karaa hadday yihiin iyo weli lama xaqiijin weli raadkaa lagu socdaa ciidamada booliiska daba jooga way soo caday doonaan haddii alle deegaanka dhacdan ay ka dhacday lagugu yaalaa hajacale ayaa la yidhaha hajacale imise kilomiter u jiraa degmada cadale meesha dhacdo ka dhacday labaatan todoba camal inoo jirtaa hajacale labaatan laba jira shan kilomiter u jirtaa tuulada meesha tuulada